داوود كسو دوو وراركي دنيدا آنو يذيكهيني فضلان هدياد نغو عصوبت هاي سبسكرايب سار چانالكا مهد سنيد مدحويناها سومالي لان موسى بيحي عبدي ايا ديدي يرقو هقامين ايا قدوميها قولها قورتي داي سومالي لان سلبان محمود آذن ومدحويناها قدت اي سيدو شقادو دوغو فصيحي لها لبادا شركضو دو هورو حكومدو غاچو جسين اي كاول قلان قرومدا سومالي لان مدحوين بيحي ايا ارقادو نوشي اغاين لبادان شركضو ودن كااني كوچوغين شرعي بالسي سركال كاترسان هيادة دوليستا ايا شاقين شركضاهاني ودن كا كوچوغان شرعي كواسو اللميدا شرعي غاي ودن كا كوچوغتو ديارة دي توبيانر لين يديارة دي جبوتي لبادان ديارة دوضا ايا هورا دولي ماديا دوضا او چوچي ايكا دي مركي دورة دي امارات كا عربتو چوچي ساي دمان دولي ماديا دا عالمي غاي ودن كاسي balse hadda waxa soo baxay warar sheegaya in madaxweyne biixi doonayo in shirkadahan uu lugta u qabto shirkadaha Ethiopian Airlines oo tartan weyn kala dhaxeeyo flight Dubai Air Arabia shirkadda Ethiopian Airlines oo wakiilka yahay Wiilo Abdi Rumo oo yahay madaxweyne biixi oo lagu magacaabo Cabdi Qafaar ayaa doonaya in ay si fiican uga faa'iideysato suuqa duulimaadyada oo kooto uu madaxweyne biixi ugu xiro sida ay la xogali xaqiijiyeen labadan diyaaradood ayaa hore u diiday dalab uga yimid dawladda Soomaaliya oo ahaa in ay Muqdisho ka hawlgalaan halka Ethiopian Airlines aqbashay oo ay hadda ka hawlgasho Muqdisho Flight Dubai Air Arabia ayaa door muhiim ah ka qaatay kabista dhaqaalaha Somaliland sidoo kalena haddii madaxweyne biixi ku adkaysto go'aankiisa waxaa suuragal ah inay si weyn u dhaawacdo cilaaqaadka Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba mashaariicda waaweyn ee Imaaraadku ka wado Soomaaliland sida Berbera Corridor iyo DP World oo ay maalgelinayso dekedda Berbera labadan shirkadood ayaa waxay iska leh dowladda Imaaraadka Carabta waxaana ay u muuqataa in madaxweyne biixi cilaaqaadka Imaaraadka Carabta ka doorbidayo lacag gaar ah ee kasoo gasha diyaaradaha uu wakiilka ka yahay wiilka waabtiga uu yahay Ethiopian Airlines labadan shirkadood ayaa Soomaaliland waxa uga hawlgelayay shaqaale badan kuwaas oo wali waxaan imanaa barka madaxweyne biixi sidoo kale waxa labadan shirkadood la shaqeynayay ilaa 40 shirkadood oo wadaniya kuwaas oo ah kuwa tigidhada jara oo yana wali xidhan maadaama ay ku tiirsanaayeen duulimaadyada Flight Dubai Air Arabia dhinaca kalena iyadoo ay sii socoto xiisadii u dhaxaysay dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar ee ku saabsanayd biyaha webiga Nile ayay dowladda koonfurta Suudaan waxay dalka Masar siisay saldhig military haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya saldhigga military iyo dhaamka laga qodayo webiga Nile ee dowladda Itoobiya ay kaga sameysana soylaydka dowladda koonfurta Suudaan waxay aqbashay markii ugu horeysay dalab uga yimid dowladda Masar si ay saldhig military uga dhisato gobolka Bagaa oo horey u ahaan jiray gobol mucaarad ah oo ku yaalla degmada Mayote ee gobolka Upper Nile. Sidaasi waxaa laga soo xigtay ciidamo ka tirsan militariga dalka South Sudan. Idaacadda iyo telefishinka Juba TV ayaa soo xigatay sarkaal sare oo militariga oo sheegaya in saldhigga uu ka koobnaan doono 250 askar masaariya kuwaasi oo si cad isugu diyaarin doona dhammaan suurtagalnimada la xidhiidha dhismaha biyo xidheen weyn oo ay leedahay Ethiopia kaas oo ay Masar ka soo horjeedo shuruudaha hirgelintiisa sarkaalkan oo magaciisa ka gaabsaday wuxuu intaas ku daray dowladda jamhuuriyadda koonfurta Suudaan iyo ciidamada difaaca dalka koonfurta Suudaan waxay ku heshiiyeen inay dhul u qoondeeyaan walaalaheenna Masar kuwaasoo codsaday dhul ku yaalla bariga koonfurta Suudaan si ay ciidamadooda u dhigaan ayuu yidhi mas-uulkan ayaa sheegay in ay kaalmeynayso horumarka dalka dhinaciisa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee koonfurta Suudaan ayaa u sheegay wargeyska SSNN in dhulka loo isticmaali doono oo keliya ujeedooyin horumarineed oo Masar ay ku yaboohday inay siiso dalka iyo dadka ugu yar adduunka ee South Sudan masriyiintu waxay u isticmaali doonaan dhulka si ay u bixiyaan horumarka aadka loogu baahan yahay ee jamhuuriyadda koonfurta Suudaan ayaa lagu soo xigtay sarkaalkani sarkaalkan magaciisa qariyay ee kasoo jeeda koonfurta Suudaan kana tirsan militariga dalkaasi waxa uu intaasi ku daray dalka keliya ee Afrika ee ina garab taagnaa 10 sano ee lasoo dhaafay tan iyo markii aan xornimada helay waa Masar ayuu yidhi isagoo raaciyay inay sii wadi doonaan inay siiyaan adeegyada ay dadkeenu u baahan yihiin.
arintan ilaa hadda dowladda Masar kama aysan hadal balse warar kale ayaa sheegaya in dowladda South Sudan gaar ahaan qusulka u fadhiya dalka Ethiopia uu arintaasi ku gacan sayray. ugu dambeyntiina shirkadda moobilada ee Samsung oo dhowaan xarun cusub ka furatay Soomaaliland ayaa laga dayrinayaa qaabka ay shaqaalaha u qaadato. shirkadda ayaa shaqaale Kenya u dhashay kasoo daabulatay Nairobi tiyo Soomaaliland laga helayo shaqada ay qaban karayaan ajaanibta aan dalka u dhalani. mid ka mid ah shaqaalaha Kenya uga yimi hawsha iibka telefoonka gacanta ee Samsung Galaxy ayaa laga tarxiilay magaalada Hargeysa, waxaana la saaray diyaarad u qaada dalkiisa gaar ahaan Nairobi. amarka lagu mustaafuriyey shaqaalahan ayaa la sheegay inuu kasoo baxay maamulka sare ee wakiilada Soomaaliland ee Samsung kadib markii la sheegay in lagu helay wax isdabamarin dhanka moobilada. subax ayuun baa gurigiisa lagu garaacay. shandada soo qaado ayaa lagu yiri dabadeed waxaa toos loo geeyey madaarka, waxaana halkaa laga saaray diyaarad u qaaday Nairobi, waxaana la sheegay in moobilo qaali ah la waayey. sidaa waxaa TRTV u sheegay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Samsung Galaxy xafiiskeeda guud ee magaalada Hargeysa oo sheegay in magaciisa la qariyo. taasi markii ay dhacday waxaa iyaguna subax ka dhaqaajiyey Hargeysa maamulihii shirkadda telefoonada ee Samsung Galaxy Hargeysa oo lagu magacaabi jiray, kaasi oo dhalashahaana kasoo jeeday dalka Kenya, isagoo ay weheliyaan ku-xigeenkiisii oo isagana la odhan jiray magaciisa iyo xubin shaqaale ah oo kale. lama garanayo ilaa hadda sababta ay u baxsadeen maamulkii shirkaddan cusub, waxaase loo malaynayaa inay iyagu alaab iyo hanti kale la fakadeen kuwaasi oo diyaaradda Dalo Airline ka raacay magaalada Hargeysa. arrintan ilaa hadda kama aysan hadal maamulka sare ee shirkadda Samsung Galaxy xafiiskeeda guud ee magaalada Hargeysa, waxaana aanu isku daynay inaan wax ka weydiino balse jawaab nagu filan waanu ka weynay. daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa wararkii aanu idinka haynay dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo caalamka. intaynu warkan la mid ah ku kulmi doono nabadiino.